guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda golaha aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dhageysiga dadweynaha ee ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo marti sharaf kale. ugu horeyntii waxaa kulankani markaasi dadweyne ee dhageysiga hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman ee ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, asiga oo sheegay in haddii hanti lacageed laga shakiyo la hubiyo iyadoo oo markaasi la marayo sharciyada markaasi nidaamka maaliyadeed ee dalka. Bangiyadu inay mugti xisaabo mugti markay arkaan waaweyn horo loo baran oo meesha dhex maraya inay isweydiiyaan dadanka muxuu waxa laga baahan yahay information siyaada, warbixin siyaada laga baahan yahay. Halkan waxaan muxuu yahay inaad caddayso, laakiin haddaynu muxuu ahaayo indhaha ka qarsano waxaa ku iman doona malaayiin iyo balaayiin meel ay ka timid aanad garanayn ayaa lagu soo dhex marsan karaa oo meelo qaldan ka yimid. taasina khatarta dhaqaale ugu weyn ee adduunku waajahayo iyo khatarta amni ee waajahaya ka iman karta. dhanka kale, guddoomiye ku xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare senator Ibrahim Oogaab Cusmaan ayaa dhankiisa sheegay in sharcigani cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman uu muhiim u yahay nidaamka maaliyadeed ee dalka. guddiga oo u xilsaaran lafaguridda iyo ka shaqaynta hindi sharciyaadkan wuxuu go'aansaday in uu dhageysto qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka ah ula xiriira sharciga, sida rugta ganacsiga, bangiyada, ganacsatada, culimada, aqoonyahanada, haweenka, baahda garsoorka iyo bulshada rayidka, si ay sharcigani u noqdo sharci ka turjumaya danaha ummadda Soomaaliyeed loona wada helo aragtida dadka labeynta u ah bulshada. ugu dambeyntii, dadyooga markaasi ka soo qayb galay dhageysiga ee ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ayaa dhankooda markaasi soo dhaweeyey sharcigani markaasi la xiriira nidaamka maaliyadeed ee dalka. marka waa inaan sheegnaa horta marka u horeyso sharciga waxay dhahaan reer koonfureedka barabaalo been ma sheego, yacni waxa la qoro haddiiba ay noo qorneen, haddii maantana noo qoray waa horta inaan ka mahadnaqa. wixii qaldan waa toosinaynaa, laakiin hindisa sharciyeedyada la meel mariyey waa inaan ku faraxnaa. muddada gaaban labada siid ee baarlamaanada waxay meel mariyeen, waa horta garaadsi inaan. haddii aynan jirin baahidaas, wuxuu noqonayaa sharci qola aan joogin loo samaynayo iyuu noqonayaa. sidaa daraaddeed baahidii way jirtaa. awalan labada aqal bay soo martay, oo hadda aqalkii sare ay joogtaa, oo golihii wasiirada ay soo martay, baahidii way jirtaa. marka guddiga namlag iyo hay-adaha kale ee khusaysaba waxaan ka dalbadayaan in arinta oo macaamiishii iyo dhaqaalihii iyo dhammaan madaxa la iskula jiro in la fududeeyo, in ciddii lagu helo dembi si degdeg ah xeer ilaalinta loogu gudbiyo, waajibaadkooda ka qabsadaan, kadibna maxkamaduhu ay go'aan ka soo saaraan, amaba waxa lagu helo amaba wax laga waayo. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka Muqdisho.